maamulka gobolka Shabeellaha dhexe iyo beeraleyda degmada Joor ayaa waxa ay ka digayaan saameyn uu ku yeesho roobka xilliga deerta oo ka soo hormaray waqtigiisa, iyadoona sidoo kale wabiga Shabeellaha hadda biyihiisu ay yihiin kuwa soo buuxdhaafiyo, lagana cabsi qabo inuu ku fataho beeraha iyo deegaanada ku dhow jiinka wabiga Shabeelle. Cabdi Aadan waxa uu ka mid yahay beeraleyda degmada Jowhar, waxa uuna ka hadlayaa cabsida laga qabo wabiga Shabeelle. Aragtay maanta dadweynahan u sheegaya in hadda aan soo arkay wabiga 5 meter iyo 30 oo maraayo, waqtigii ugu xun oo halista ugu ahaa ugu darneed uu joogo ayaan soo arkay. Isla markaa haddana waxaa jira roobka iyo wabiga hadday isqabtaan, halisteeday leedahay dhulkii dhan waa wada jilcaya, fatahaadiisana way fududdahay. Ilaahay nooma kasa musiibadaas, webiga waana marna musiibo waa socota, marna waa manaafacaad uu leeyahay. Xilligii laga faa'iidaysan lahaa waa la joogaa, hadda waxaa la joogaa. Waqtigii bariidka la abuuri lahaa la joogaa, bariid badan baa la abuuray. Dadkii bariidka abuuray si khasaaro xoog leh usoo gaarin, waa inay ka taxadiraan fatahaadda webiga. Sida oo la og yahay waxaa isbedelay cimilada, sano walba waxba lala kulmayaa. Roobkan hadda yimid yaa lala yaabin, ma aha roob maarka la arki jirin, ma aha, waa roob jiri jiray weligiisii. Waxaa la yidhahdaa kalahaan, kalahaanna deer ma sugto, waa faa'iido. Ninkii abuurkiisa dhulka ugu jirina, abuurkii ugu soo dhalanaya, kii weli aan abuurina doqonow fadhiga ka kacalaleh. Jaziira fatahaadda ka baxday waxay ku xiran tahay haddii bari u baxdana beeraleyda bari jirto dhibaatay u geysanaysaa, haddii oraxsan u baxdana beeraleyda oraxsan jirto dhibaatay u geysanaysaa. Webiga horta hadda u buuxsamo oo qarka meeshii ugu dambaysa hadda u gaaro, wuxuu bixinaya waxa la yidhahdo siimow, ayuu bixinayaa siimowgaasna wuxuu ku baxayaa carradii jilcaysa. Markay carradi jilcdo, carrada dhexdeed biyaha maraayaan. Marka haddii roob ugu darsamo qardhana go'aya, marka qar markuu go'ona waxay leedahay halisteeday leedahay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa dhankiisa uga baaqay dadku ku nool jiinka wabiga Shabeelle inay soo sheegaan fatahaadaha wabiga Shabeelle. Alxamdulilaahi, dadkan jiilaal badan ayaa maartay la digay, laba fasal oo lasoo dhaafay inuu roobka si fiican u diin. Haddana maanta oon waxaan arkaynaa noo bilaabaday roobkii deyrta. Alxamdulilaah, ilaahay ayaan ku mahadaynaa. Waxaan dadka u sheegaynaa wabiga jiinkiisa degan inuu maartay wabiguna uu biyo saa'id u wado, roobkiina uu bilowday. Marka waxaan rabnaa inay ka taxadiraan biyahaas, maadaama uu wabigu uu fatahaad keeni karo, in laga taxadiro dadka jooga tuulooyinka ama guddoomiyaasha tuulooyinka iyo odayaasha dhammaan. Waxaan u sheegaynaa maamulada tuulooyinka inay ka digtoonaadaan meeshii ay culays ka dareemaan, ay maamulka la soo socodsiiyaan, gaar ahaan degmada guddoomiyaha degmada ay maaragtay u yimaadeen. Guddoomiyaha degmada oo maamulka gobolka la soo xiriira isagana wixii uu xalli waa socodkooda. Marka aad iyo aad ayaan maaragtay u sheegaynaa ummadda maaragtay ku nool tuulooyinka, ku nool wabiga hareerkiisa ku nool, inay arrimahaas ka feejignaadaan. Maamulka degmada iyo kan gobolkana waxaan u sheegaynaa in si taxadir leh ama si maaragtay oo ku jira feejignaan in maaragtay loola socdo xaaladaha maaragtay xilligii roobkii, maadaama Ilaahay uu noo keenay oo dayrkii roobkeeda uu noo bilowday, wiiguna uu saa'id uu yahay maaragtay ciirciir, inay ayadana xaaladaas lala socdo oo habeenkiina maaragtay la ogaado tuulooyinkana warbixinadooda maaragtay habeenkii. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Star TV, magaalada Jowhar.